أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان تيم بقوم تسمع الميرة جوتم بواحد بالله نبدأ ورتيه نور القيمة لا يرى أبدا كريم وفدين مصاحية إلهي خيرات كبر حجرة عنا سيو بإذن الله هنا نجا أقبله قد الشدها واجباتك بشر رمضان أجر كيسنا عنا سيو أنت أكدي وعندنا يا هنا عبره كرنكي تأسيده لغو مقعاوي كان عاي مقالة ده مقدشو اسكوه يمادين سياسيين تصوماليات قار كميد اح اما انتو دي بدنايت يدقن كي مقالة ده مقدشو ده كي يقو بدنا مارتي اسكا اقدوايين سياسيين لكن كي أي سياسيين تسكعي دوائين إيا سياسيين دي سببتي الواقبتي وحيو إلى إخا وحي لغو مقعابي قطبته ماشا لغا تشيدي يوحي إلى موقدين سيرتي رئيس الوزارة الروبلي يو محوها أبراهام وهي قصوبة مركبوا الرئيسة إلى هيو وقال أنا هنقع عذابين بيننا نجعلي وإلى هو إن أندريقة بنتها إن أمري وأهدرني محمد قبلني محمد دين محمد لغنى محمد ربتان كاجا يا ربتان كيجو واحد من بدري كرام واحد عيوي واحد عي واحد كمان بدري كرام تاريخ ذا هدا يشلع يا هيد يا هدا يسمى ذفق هيد انت وا ربتان كاجا نعيب كاجا ربتان كيجا نعيب كيجو واحد كمان بدري كرام وواحد عي حلا حلا كمان قوم كرام واحد صوص هذا حلا كمان كرام واحد مركز مركز وار رئيسا شركاس واحد عباريا نوع تأسيس النوع أي حي وحسخون الرئيسين يا إلى هيا أن حريستو قبل ديني وراشين مرحومة دي لمتي أمين محمد عبدي إلى هيا جمالة قولي هكسي مياشا يكتك تي ملكونا سنة الله دي كتاب كيني ملك تهولي وأنا جرنا كذا شيء نعم في المي أنت كده شركة يا سوق من غالي أما تعسنا يا قبتي يوكم عاوي حسن شيخ حسن شيخ مقفنا مكانا مقفنا نقول الصبا وجد كيس سو محوها قد بدي سمع حكى على صباحي مركو وور رئيس التعسيمة يا هيني أرن سياسة ضد يا هين يوكو الخاسي سكة قروح بدن با لو قبن كاري او ان سياسه دي اسنين تعسيد امنه ان لا سياسه دي اد وانا واخ بيان سببتنا ويدي شي دور حسو واي حد الله يبهي مخو اف جلينيا انا واخ كان ليا يرم وقتي او ان اقاد من امنه اي ددك انت وا يا مرحوم او دم حسن شيخ مركو لها آمنة وويلك قبل ديدي إيه إسكو قرآن بينو أهين إيه إسكو رأي بينو أهين إيه ميل بينو وحوضن وضني مع عايي مسوى أماني آمنة تاسي مع عاي بيو أهين مسوى أمان بيو أهين آمنة الله أقول حريست مبادي دي حسن شيخ أينو أقي نقيمي دول يلعق أهين إلا بداس هي جبي جود ومسق ومسق أمين إن لقوم جعابو إن أنت هسلاك عامصا كفي عنيد وشرفت ذو كفي عنيد تاريخه هاي وما دام أيها الجمع يسي قبل دي ما تي إكران تحليلي أنا ومقة بين حسن شيخ إنه يسقو يلادو أنا وحي إلى تاي جاب تاسي جاب وقلم تاي أمين ما هي إن لقوم شيخ شيخ إسمه كان حسن شيخ أي إسلام فكرة هاي
waxa aynu ka hadlaynaa waa siyaasad xasi sheegna waan garanaa marka inay uga fikirahay jigjiga waxa xorriyadna uma baahna inay uga fikirahay dumarkii la dhoofinayay iyadoo dumar ah inay uga fikir ahayd oo iskaga mabaadi ahayn gabdhihii Sacuudi Carabiya oo dhaqankeenna iyo diinteenna midna way isla ogolayn iyadoo waliba qof dumar ah ee da'da lagu xilinay ilaa iyo meel meel ay jaanay maratay cagay jaanigan aan la garanayn inay uga fikir ahayd Muqdisho qaraxa ka dhaca kan isli ka dhaca baan ka nacaybahay buk haddana buk buk haddana buk waa wada dhegaysanay qofna ma dhegalaayo maalinta sadexda inay uga fikirahayd oo iska fikirka ahaayeen ilaahay qeyrkii loo sujuudayay siyaasaddii ku dhisnayd xasan sheekh ee danaysiga ahayd ee nairobi ka dhacday oo qofna isan kaga dhalaayeen gaaladii buuryada lahayd ee madmadoobayd maxay ahaytay meesha dhihi jiray ka dhacday muxuu ahaa meesha dhihi jiray ceel he meesha magaceedu waaga maqan tahay ciidamadii kiyatiga lagu leen jiray iyagoo baqbaqtiyey meeshii uu sujuuday ilaahay meesha uu sujuudi lahaa isagoo ummad soomaaliyeed oo ah hoggaan way ebay ahayd in aamine la yidhaahdo fikir ahaan bay waxay la wadaagaysay dhulkii uu boobayay iyo hantidii dadka tuugnimadii fikirkii ku dhisnaa ee ayaanyuufnimada ahaa ee ka dhiso ka dherig meelna wax ka dhigo inay kala mid ahayd magaalada Muqdisho in ceel inta lasoo koobo maanta meel wax lagu aasta lalayahay ee dadkii inta dad lala dhaco rasaas in caruurtii iyo dumarkii agoomaha haystay ee dagaaladii ay dadku aabayaashii ilmahaasi ku dhinteen in meeshan galmadigu la yidhahdo inta laga saarto oo iyagu guriga ka dhistaan mabaadiida noocaasa in la sheego may ahayd ku raacsan yahay meel ka dhacday ahayd aamina in lagu sheeg sheegana may ahay dembi laga galay aamina ahayd anigu horta sidaan qabo isagu muxuu uga dan lahaa isagu wuxuu uga dan lahaa inuu siyaasadiisa ku soo cisto maadaama laba siyaasadood oo iska soo horjeeda ay meesha jiraan oo midda farmaajo ee laga ummadda uunkii uu ka wada yaabay uunkii uu la yaabaya mid kale oo hore loola yaabanay oo tiisa inuu dhinac dhigti doonay qof maan furan leh caqli furan leh colka carab ee cadaawo u carab caqliga noocaasa dadka aysan ku jirin ay fahmi karaan ma wey shaydaan intuu shaydaan kaa kaxayso adiga inuu ku dulaysto adiga iyo dulinimada isagoo intaasi uga jeeda shaydaan shaydaan doonaya inuu qof uu haysto ka kaxaysto oo xagga kale u kaxaysto doon intaasi doonaya inuu isku soo dhiso marka waxay ahayd siyaasad ee tacsiim ahayn intaas intaasaan iyada kusoo koobay maxaa hadalahu kasoo baxay hadaladii khudbadihii meesha ka jiro maxaa iga dhex muuqda horta waxaan aad uga xumahay dadkii abaabulayay ee ka shaqaynayay xasan sheekh kaal qodob isaga aan ugu dambaysiiye xildhibaan la dilo farmaajo tanu dilay iyo amarkiisi kalatoy ku baxday ikraam qof kasta oo caqli leh waa dareemi karaa laakiin imisu isugu dilay caqligu ma ahan inuu nool qabateeyo mid kalata laakiin waa in aan annagoo kan arkayna kanna ogna garashada waa taas caqliga iyo qaangaarnimada waa intaas weyn midna kuma dirirsani midna calooshiisa kuma jiro ina caqli maa qofka uu ay caqli u noqonayaan ee iska daba socda sidii awrkiisa xardiid waxba kama su-aalaan halkaasaanka loo waday oo iska daba socda sidii awrkiisa xardiide kanay dhibsanayaan kanay ka daba yaacayaan war maxay isdhaawaan kambayn weeye imise xildhibaan baa la dilay markuu isugu jiro waxaan xasuusnahay xildhibaan looga yeeray villa soomaaliya ee intuu soo galay gaarigiisii loogu xiray mino isla villa soomaaliya gudaheeda albaabka markuu ka baxayna uu ku qarxay dabeetana halkaas uu ka baxay waa meeqo yay tahay qofka kula baratamaysa tiro xildhibaan la dilo farmaajo dhowr iyo toban jeer buu dhaafsiisan yahay wallaahi
dhowr iyo toban jeer buu horogiisii gudbayay marba nootrek qaba youtube ka ku jiray maxaa anigu ka maxaa iga weydiinaysaanba markaa tagay jeemadoodii ku jiray kala soo baxo oo garaaca weydiiyey very easy wax aad u fudud habakarsiga xasan sheekh aniga ima qabsan kariyo qof iga hooseeyo oo daciifa sida dadkan iska cayaanyifka oo iska alalaasayo oo kalab hawska iyo ka buuxa haddii ilaahay kugu rooyahay iyo agtoodaa nooca noocaasa oo aan canjeerada inay dubtaan ka roonayn laakiin siyaasadii kusoo la go-ay iyo meelo aan maratay madala aysan lahayn fadhiya mii qof maankiisa iyo qof dhammaystiran baana kugu faani maayo ilaahay baa isiiyey hadduu adigoo kugu qaliyey balse waxaan ku leeyahay igu dayo wax fahan caqli baa ilaahay kusii xayawaanka waa lagaa duwayey xayawaanka noqon ha u qabso min farmaanjo hana u qabso min midkan waxaa laga hadlaya waa dhaqankaagii waa diintaadii waa dadkaagii waa dalkaagii waa aayahaagii waa runtaadii waa aragtidaadii yaan aragtidaadii laga weecan weecin yaan lagu jahawareerin waad yeeli kartaa iyo yeel inaan lagu jahawareerin garo labada dhinacba ujeedka uu ku leeyahay fahan midka uu yahay fahan kana midka uu yahay fahan waxaan rabaa taas markaa intaas ugu gudba ninka la yidhaahdo wax igu qosol badnayd walaalkay in adeerkay fiqi kadabshiir ayaa koofiyad wuxuu usoo xirtay mara guduudan buu soo marsaday anigu shaati ahaan ma soo gashaday shaati ahaan ayaan fulanaad ahaan usoo gashaday haddii adiga madaxa ku duubneyd ama ay wax bedelayso tacsiyada ninku aad marada ugu soo xirateen anigu dhar ahaan baan usoo xidhay allaha u naxariisto gef baa loo geystay gardaree lagu dilay berimageyday ahayd intaan u hadlayay ikraanna waad ogeydeen taliil ilaahay u naxariisa tanna waa u hadlayaa laakiin kaorkacsiga iyo emotionka beenta ah iyo munaafaqada waxa la yihahdo wa somaaliga lagu yihaahdo munaafaqad aqbali maayo saxna maa wax la qaatana maa wallaahi maanaa fiqi iqaldi karaa isagaa isku markhaati furaya mari dhegayso fiqi waa kuma fiqi isagoo mas-uul ah sida fahd yaasiin tabta meesha fahd yaasiin hadda ikraan lagu tuhmayay tanna arrinta u dhimatay maxuu sameeyey sheegay toddoba wiil oo murusado ah oo hal wiil uu kaala jecel ka yahay lixna ay tahay maaragtay murusada miyuusan ku dilin godka jilacow oo usan xabad la dhicin dabeetana xaafadoodii uusan ku daaday miyaan la weydiin cabdikariin guuleed oo aan la dhihin oo markaas wasiirka amniga ahaa siday ku qabatay ummadda noocaas miyaan cabdikariin ka hadlin oo usan dhihin al-shabaab bay ahaayeen been bay inoo sheegeen oo saddex bilood bay xiraayeen oo hub meeluu ku dugayay noo sheegeen oo shabaab bay ahaayeen nageeyeyngeeyo meeshii markaanu tagnana waxaan ugu tagnay niman al-shabaab ay kula ballansanaayeen dabeetana sidii wiil ku dilay isqabadsii adiga taas toddoba qofood oo xabsi ku xirayd saddex bilood ee nabad sugid ah al-shabaab bay la ballameen isqabadsii toddobadii waa kaxaynoo midaa meeshayna geyn karay maynaan geyn isqabadsii waynu qaadnayoo waxaynu geynay xaafadahoodii baynu ku daadinay sida maaragtay qabaa'ilkii bergii hore ciyaar suuqnimada ahay dowlad buu sheeginay fiqi makaasi uusan ahayn toddoba wiil kii dilay miyuusan ahayn koofi xunoo jabnacsan iyo isagood moodo maaragtay dilay ku roon yahay baalkii kadabshiirka ahaa buu meesha kusi markaasu aniga ii jiraya inuu walaashay u tacsiyadaynayo aamina maxamed cabdi de munaafaqad iyo kii dilay iyo midka aan ku munaafaqadayn iyo kuwa hore dilay maxay igu kala duwan yihiin soo ma aha xaflad saqajaan xaflad aan sax ahayn oo qodobka koowaad waxaan isu qaadmin soo maa yaa la yaaban arrintan yaa ka xumaada arrintan yaankuwaas wiilal hawiyaa maahayn iyadu se gabar hawiyaa ma gabar kaala jeecla soo ma yayahan kuwaas ma kii geystaybaa kuwan iyada har u jiidaya ma fiqi kadabshiir ba kii sidaa yeela wiilashii leeyay miyaa aamina har u jiidaya ma xasan sheekhi isagoo xildhibaanada lan jirayba ka xun
xilliyaal la dilay warigii ma baxan baa inta la isugu sheegay munaafaqada noocan ah doqon dadku wada doqma maaha waa is ogahay inay doqmo jireen kuwaan isira dhuul xuma oo dhiig xuma oo dadnimo xuma oo diin xuma alle idin qabay maxay adduun ka soo dooneen aniga iga dhashay ilaah hawiye ah waan ogahay waa kuwan kaleb hooska iyo dhoobane iska niixda ku soo rugocay ceel aysan biyihiisa dhadhankiisa aysan aqoon iska dalif dalifle way ka soo gudub fiqi kalabshiirkii meesha maamulay miyuu sabahayni hadda toddobada wiil ee gaalkacyo loo dhiibay ma jeerteen ee wax alaale waxay ku diriyeen aan la garanayn ee la yidhi waa reer galmudug galmudug bay wax ku direen reer galmudug bay wax ka direen reer galmudug baa soo qabtay idinkuna dila af noocaas ah oo macnaheedu uu yahay murusada nacayb in loo qabto oo loo eedeeyo dabeetana ma jeerteen ay hawiya nacayb u dileen war misigan kii ahayd war ma fiqi kalabsiir baan ahayn kii lasoo wadeeyey sugna shar loo soo dhiibay ee galmudug lagu duminayay iyo unaxaya maradhow xarka iyadoo laleeyahay golaha maaratay badbaadada galmudug buu kamid yahay markaasaa u badbaada ah galmudug absolutely uma qabsoomay farmaajo necbiya war farmaajo ma necbee wuxuu liqo iyo waa wax don anagu waxaan leeyahay absolutely dhegihiinana ma qaban dhegaheennana ma qaban wax saxna ma ahayn dadka meesha ka muqdana ma ahayn kuwii dadka naceelka ka biya siin lahaa waana dadaa naqaano kuwa nagu cusub maaha maxaa xasan xaad ordana markastaas ugu soo gudbaya maxaa talaho meesha ka soo baxay waxaan arkayay nigoo weynoo is-oysiinaya horta meesha waxaa kasoo baxay roob la eeda la duldhigay nin kasta oo hadlayay roob luu eedeeyey maadaama isagu uu ahaa mas-uulkii haddii ay noqoto ra-iisul wasaare dalna isagu ahaa oo u magacownaa haddii ay tahay 4.5-ka wax lagu qaybsadana magaaladan muqdisho iyo deegaanadan ama hawiyabaan iraahdo qofkii ugu aadanaa ee dowladda u jeeday waxa uu inuu la ooyi gaaray taasay ahayd ninka la yidhaha roobla balse aan u taga eh inta ka sokaysa ee wada eedaynaysay aan dhegaysto qodha iyo xeraday dhulkaga dhaqankay soomow hadalkiisa loo qaateen buu ahaa inta kale wax la qaadan karo khayro oo isaguna maslaxayay reerka maslaxayo ka maslaxayay ninka la yidhaahdo roble hadal ahaan aad baanu lahjada qaanaa isku meel baynu kasoo jirnaa lahjadaha isku qabiilna waynu nahay oo waa is-afna qaanaa wuxuu uga jeeday anaa idiin fasiri doono intuu yiri maahin hadal iyo ujeedkiisu soomuu hadal loo qaateen ahoo ummadda soomaaliyeed iyo xildhibaanada dhan uu la hadlayo oo jamca iyo waxa jiruu ka hadlay waana sax waa ogahay qolada farmaajaysanay inay dhibsanayeen laakiin wax saxa ninka la yidhaahdo haddii ilaahay ku roon yahay sembaloolsha isaguo aan wax iska dhicinno weligiiba odhan jiray wixii uu yirina waa wax aan ku dhaqiinay kulana yaabi maayo kuna amaani maayo isagu waa nin aan waxa uu aaminsan yahay ka beenshay waxa uu aaminsan yahay kama beenshay ha saxnaadeen ha qaldanaadeen maski iyo wixii uu kusoo mahmaahay iyo anigu 4 sano ee farmaajo joogay ee uu mandate ka haystay dadka kasoo horjeeday waxaan dhahdaa waa dhaadhaanimo waana waxa dalkan meeshan dhigay oo ah farmaajo inuu yidhaha oolbool guu diidana 4 haddaa 10 kale sii joogtana farqigu waa maxay farqiga u dhexeeya waa maxay markaa gidaarra garaaci noocaas ahaa anigu intaan dhegaystay baan ka hadlayaa gadeel ma wada dhegaysanay laakiin waxaan leeyahay keliiba labaadaan ka samayn doonaa haddii alla yidhaahdo intaa anigu aan dhegaystay inta ii dhiman haddii alla yidhaahdo oo alla igu sugo way maxamed xasan xaad oo darajadiisii hoos loo soo dhigay oo la yidhi nabadoon oo fiqi u ku yiri waan maqlay ma u qalmaa oo kelmadaasi ma qabataa ha way qabataa sababtoo oo ah haddaad kaalintaada adigu aad qaban weydo wuxuu moogtaa titleku
iska ahow macna ma yeesho waa inay waa in oo title-ka shaqadiisa waa inay muuqatay qabataa haddii qaban weydana de waa fojiri soo marka in lagu yiraahdo nabadoon ee maxuu ahaa beel markii murusada la siin kala qabeyl la siin qabeyl habar ceyna la siin qabeyl ee urgaale la yimaado lafta hoos u kasiye in nabadoonkooda la yiraahdo uu qalma sababtu isaga asliga wiilasha hadda gaalkacyo ku xiran aadi kar waa wixii hawiye ka uga baahnaa iyo guddoomiyaha oday maxaa dhaqanka hawiye u ahay isagaan qabsan hadduu qabsan waayey dawaaba u qarma waa saxwi waa in wuxuu yahay lagu magacaabaa reerkaas naftirkoodata in wax la weydiiyo way saxignaa garma waxaa muuqdaa garab waa sax weeye inuu fadikada shiir ilaahay ehka ku taraxtago ee uu yiraahdo nabadoon ka hooseeya murusada ka hoos forculus ka hoos habar ceena ka hoos hurgaalla ka hoos lafta hoos ukasi kasii hoos nabadoon adiga afar qofood ama shan qofood ama qoyskiisaba maaratay reerka caailadiisa maarata ilmihiisa iyo naagtiisa waa uqaraya sababta oo ah waxa uu ka dhex muuqdo wuxuu qabtaa intaasa oo ugu shaqeeya be waxa u yahay titleka taytil intaas ka weyn uma arag nabadoonka walaalkay malaha wuxuu u yahay kolley waa un wax ku aan dhaafsiisnayn inta uu yahay khayr sababta oo wiilashaas xiran ee wuxuu aadi lahaa ama arrinkooda meel saari lahaa hawiyenimo ku saari lahaa gaalkacyo muxuu lagu haysta lagu laynayo dulmiga lagu laynayo buu nimanka uga tegi lahaa murusada wey murusada ugu tegi lahaa murusada iyo abgaal waa dadan kala bixin hal wiila labadooda isagoo ka wakiil oo marna hawiyeysan marna murusadaysan u tegi lahaa de walaalayaalo meeshu hal waliba shilanka isdhigtaan lagu qaraa taytal walibana sida loogu shaqeeyo ayuu qofku ku maamuusan yahay ayna tahay in lagu magacaabo hadduu gaari waayena fajri maahayd waa in layska dhigaada waar ugaas ahaw islaw ahaw haddaadan sidaada sidaas oo runta u sheegi karan anigu garanmaayo waxaad islaw iyo ugaas ku tahay danta haddii aadan ka hadli karin dalkii ma joogo oon ka shaqayn lahaa laakiin dalkii ma joogo dad la-aan maaha dalkii way joogaan taytal bay haystaan maxay shaqada u qaban waayey waa dhaliil hawiya le waa dhaliil soomaaliya dhan leedahay waa dhaliil hawiya leeyahay waa dhaliil umrusada leeyahay waa dhaliil ay leeyihiin nimanka layihahd inay ku ruy waxaan taytalka hadda iminka noo haysta ama dhaqan ha ahaadeen ama xildhibaano iyo siyaasado noqdeen waa dembiyo ay galeen kala daadsanaanta maanta beesha hawiye iyo beesha haddii la ku runyahay ee murusaday dadka jooga sidan looma dhaqi jirin dadku dad bay ahaayeen laguma talax tegi jirin iyaguna ma talax tegi jirin kari jirin dad dhaqay lahaayeen dadka ay ku wareegtay hadda waa inay tii waa inay nagu daydaan haddii aanay qaadi karayna waa inay iska soo celiyaan dabaasida anigu marka waxaan leeyahay maxamed xasan xaad ayaan kusoo gabangabaynaya dhinaca wadmadaha ra-iisul wasaarahan aadaya maxamed xasan xaad muxuu yii wuxuu yii waa in wuxuu yii horta waa emotion baan ahay yaa emotion naqanaya saad emotion ku noqotaa ninkii wax u gaari lahaabaa tahay waxaan jira gabdhahan la laylayo magaalada muusay u taalo hooga iyo baca taga ninka go-aanka u gaari lahaabaa tahay sida waa haddaad tahay guddoomiyaha dhaqanka odayaasha dhaqanka hawiya haddaad tahay kii go-aanka u gaari lahaabaa waa in lagu yeo waa in maxamed xasan xaadow in adeero ma waxay ahayd inaad adigu tiraahdo waa in fadhiga laga kacaa waa in waxaa la bedelaa maahayn adigu maahayn yaad u diraysa yaad u diraysa inaad adigu waxay ahayd aada go-aan gaarto ood iclaamiso waa haddii taytalkii ay kaa dhigeen oo fakir kadabshir kaa dhigay oo maaratay kaa siibtay haddii aad inaad u qalantan rabto inaad tala leeyahay qaadan mayno yeeli mayno shir maynu yeelanaynaa shirka go-aan guddi baana u saaraynaa arrintaasna saasaan uga falcelin doonaa oo aad adigu intaintaad maalinta inaad go-aankeeda gaarto ciddii ila ogolina anigoo ah guddoomiyaha dhaqanka hawiye go-aankaasaan wataa waxaana ragga aniga maaratay aan dhaqanka wadanayn guddoomiyaha oo ahayna go-aankaasaan wada wanaa intaan marka hore go-aanku soo gaartaan aad tiraahdaan guddi bayna u saaranayna saasaan uga shaqaynayna saasaanu yeelina ninkii go-aanka u gaari lahaa waa taa
سيد مرك كتر هذا وإن بيشان وإن يران وإن لا يرى هول من كذي با أهل هولين يهي يوخر مركا يهي تهي مسؤولية دل عدا سالسة والله يابي مع الرورت يضمر كمقدشات سالسة absolutely أيا قاعد سالسة مسؤولية دل أدي قونا إيا الله متعمل أنا ما أتصنت عربا روبلي إنهم تذكر دير لما سوي بكو بكرو عرطة روبلي ولا إيدي إلا إيا مركي عباشادي وحي لقا عباني يكدي وحي كوهوريين روبلي إساقا مسؤولة إساقا ورئيس الوزارة إساقا متلية أمد الصومالية إساقا متلية قبليه للاي إساقا متلية هدي نقطة 4.5 كرير كان قبلها لقا دلي إيا هدي لي خورو إياهي ونمانكي ماشي إسكو يمي مارتا كرير مقدشو إساقا دي متلية ما 4.5 مركي لقا وحي إيدها ودعي إسي ودعي إياهي نيكا رجع يقول له غرفة كما أقول من كرنجاه أولو غنفتي كما أويو إيه إذا لو جديو قبطه أيوك أويا روبلة إموشن غوحو كان حدان وطاسان واركي روبلة خلادال بدن بوصو غلي ونفتي سوكا غلي روبلة مركو غوحو ريسابة ويحي روكياني ما أهي إنو ضروح وقبطو وحي أهي إن روحو هول قبصو وحي إن كلبل سيد لغنكتو وحي أهي doorashadii qof iyo codhayda xukuumadii khayre ay soo qaaday ee gudiga doorashooyinka madaxa banana soo qaadeen ee baarlamaankii la keenay ee baarlamaankii meel mariyay ee madax muxuu aha madaxweynaha ra'iisul wasaaraha akhriyay ee madaxweynaha saxay ee farmaajo oo markii ugu dambeysa oo ka toshay shaati 100 iyo 100 la yiraahdo isagoo ku tashanaya qorqor lafta green good lawe gure dabagod 19 kursi ee gado santi kursi ee magaalada moosa asagoo ku tashanaya 100 ka soo qaaday kadibna waad keyri waan tanasulayo dani baa soo xarxariiqday madani baa wax u dhiiban mas'uuliyad darada inta leh xishood la'aanta inta leh siyaasadda noocaas u taala mas'uuliyadda noocaas madani baa wax u dhiibad maamul goboleed nin haysta yaa tahay cid la lahayd hadii ay sharci hadduu ka soo baxo maxkamadda فلنتا شرعي دجنتا اسو اوصح اي دار هيتا ما يهد ابو ما يهد انا بابا كو عاني بابا حدا دان رغني ما كو حج سكرت راهين ما اسكنت مع مسؤوليه دك مقاسا نو ما ابا ام بمسؤولي ما ان عبسي عبسي كلام ما هي شاتيغا 100 يو كوغو كو فيعناي تي او ترى وانا حلكي ما انت تاينتا وين كان ددك وحا ايديه دورشه لما قبان كاري انا ما لما قبان كاري ما رتي قفي يعد ددك ايده وحا لي غرتينا سيجينيسين غرت انا لي سيجي مسؤوليه حمك وين يا كفتين كوين فرماج الدريقه عمري اي اه بقول يا كو يا دري با سو حريق ما جري ور دورشه قفي يعد ولا كان اسغ انا شات كنت شهلك هذا غرتينا قون غرت الله يدين غر انا لي دغي غر بدر قون كو غر لي iyo kuwa dulfalaha oo aan meesha qaban oo maartay dumar lagu sheegayo dalif dalif leh oo aan siyaasad shaqo ku lahayn laakiin iska qoon maqlay iska daba orda waxa soo xafidiya ma doonashay iyo qof iyo cadaha la qaban kara in la qabto mar maxaad ka galay yaa uu ku dirsaday ma fasir lagu doortay maada laga sugeeyay doorasho qof iyo cad isaga laga sugeeyay hadduu isagu uu keenay waayay maadaadu ku eedaysan waa keenay laakiin shaati uu ka tashay qof iyo cad ama qeyr raake ama farmaajo hakeen laakiin umar khatiib inuu ka in gudigii doorashay kama dhax banana soo qaaday baarlamaanka la keenay oo ansixiyay 9 bilood oo lagu diray 2 sano hadda si maray magaras nimman ba ko ol ka sanaya siyaasiyiin oo islaaha hadii sharciyas qof iyo cid uu shaqeeyay idinku waa baxaysan waa inuu naqaan ama maamul goboleed hal noqon ama mucaarad ku sheegan rabeed laakiin adigu marka muwaadin Soomaaliye tahay afkaagu kelmadaas garmaha waa gunimi ha ku bayri mid kalaba ku tar lamad muwaadin gartaadan arkay xaqoogey qof iyo codkii waa tii la soo meel mariyay shaati ku tashay qolka ma xaqis waxa ku diiday dani yasoo aan xaqiiqdi ma ku diiday iyo wax ka xun wax kaan baajay intaas marka inta ilaado waxaan doonayaa daqiiqadii aan ka dhamaaday ninka la yiraahdo Roble Roble jeesba yahay beddel yiraahdo hata haday yahay kasoo qad saxba yahay inuu emotional sababto eedio dhanba ku dul daadad ninka ragaahi ole wax ma dhinto iyo xanuun lagu dhufto lamana ooyo xa ahwiirada markuu ugu bato
لكن عاد كو قبطاي مرك كو هوبتو كو هوبتو مرك هذا وحنا كقبن كري تو وا وا ولا علمية ولا حركة علمية ويهر ك علمية تري بو ك علمية نكلا يا دكتور ربنا إلهي ما هتوني وجعل قرأت كورو وصير قري أنت جار أو أنا فرم نكر مع الله كري إلا وش غيستو شقدي أنت الوش غيستي عاد أجيدين قرقر يا سجا يا نكلا دي جاي دلو كورو يهاي ورالك جود لعوة يا أنت الوش غيستي وين هو وحيبو طبنايا وحيبو هيبنايا ولي او لبسايا وقضب اذا با انت سو دغين برموده سو دغين مركا سي سو كولالين فيلا سوماليا مركا سي دمي مر لا بعد بو دمي سو اي دانغر ما اقبل سنين مد اه اني سو ما بخي كرين كلمه اه ايدو رغ اي ولي ماشي جوغان وحبل لي يلكر لكن إنه علمي أو أفكار فرتو أو مرتي وعرفتها وأنا وحنا ليه هاي إيموشن هو قبتي إنه قبتنا وعي هاي وصحوي ملك روح جيبك وجرم وعي كسيو بيو أدو قريب هاي تكون لبا أبيسو لدلي مكا أبيسو إهلي نين أبيسو كريو أديك أو آيانا آيانا هرا لوي وما حد عينك بلنبو قاوي بلانتينا موفولين نكالي الروبلة ما واحد لقوا أين بالي هين قبل دي إكران هيد بينو أجين ماشي كده بس إنه إنه لقوا واحد لقوا أين يعني هين وما حد دعوة كونه كده عيلها دعوة وين بقى كده عيل وحوان من جل عيسى إياه إيجي هو نن ده كان كسر شيء ده أو دين لي أو نن يس سياسة ما يغني ترى وكاك بريا لكن معول علمي وروح للعلمية ماشي الدوي اللي نمان هررة بو وحلو ذاقي وفادي ياسين يفرمان شير ليلة دو أمو أحبك عن رقم لحين عن دين لحين عن حشور لحين عن ضد نمان لحين عن ضمير لحين نمان كان سوى حقود درسين مارك يقولوا اوه اللي وتركي مارتو غي وعوه يلي داد بان هشيس لقرأيو إيقاب حي واعيو تاسيد الحكومة الرئيسية مع حسن الشيخ إيو شريف إيو من عدة حساسي لي نو ما أنا واحد قبعة و قولدي كالسوركا وقهر ريي شوتو وكوحيقو من كالعيلة دو محوها حراليها قود وهدي أي وحلو ذاقة نو حلو ذاقة نمان كي لورين تشري نمان كالعيلة دو ما ملقو على هذا غير كود وأنا ومالك السوق قران ورحسبي عود كوية لان كران وطرم كوية لان كران أي أولوك قبطيان لفتن كران إيو قرقور إيو من كالعيلة دي لأي كور روي يهي من كالعيلة دو قد لاو كواسي نمان كران وكوة كوة أولي يهي شغل كمالا نمان كم برشحين تا تاس نين تسر إيدا نكسوح لأي ونعو إدا وكتبني وبحري وكوري هذا السياسي معها ما هذا السياسي معين لكن واحد ماشي يا لو دمع سرعة هذا السياسي معين هذا الكيسو لكن واحد ما أنت مقد شيء يا لا مصر ما ليه يا لا دم سياسة ما تعرف ما حبلا لا يا سياسة ما حد لا يقول هي هي assassination سياسة سياسة ما ماشي أول مركب كم أهل اسمع يدنا هذا السياسي كم هذا السياسة ما حين برع إنه عصور دم سياسة ما اشتغل سياسي ما ترى ليس جورع بيا اللي هو يبا يدل كأن هلك أنه تاني إيه سفارة دي مريكا كي كنت اللي نيروبي اللي ما أنت ترى ما أقبل إنه وح الله لا إيه وح القنصي سوالي ذو باسبور إيه شهادة ذو إن أي نوع دقة إن أي نيرة أنا قبتين بالله يسارع يا إن يدري يقول يا بيش عالم إن لا لي يا بيا دوك لا يا بيا تسام ما شاء الله ما كسياسة ما شاء ما ترى ما شاء ما سكت الله وعي إذا أنت سمك سحرية روبل أفكو فرتي وحوش يعني قربوا قلها عبرش أهاتي كرون هيدا كبين هيدا ور على كل حال نيكو قصبان بوها وعيد انت أصلا بقية ما حكيت بقية مك حسن على غير راس وقعي حسن على غير أنا كلمة دي سواح بنا بقية بحدة تنوع دي فسر يوان يدين حسن على غير روح يسكو دي إنو ضدك كفت شي روبل نكالي لدو كلمة دي هدي برا وعليلي وحال كائنا بقية وما مرحومة يا ابن حومة ابن حومة اي ما مرحومة كنت وعرم ما روبل واحد بات دينو قيسي اي وما مرحومة اي ابن حومة اي ما مرحومة كنت
سيدي درتي كورتان سافنو انا وين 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 سافنو انا ماشا واحد جري دان أوجينينا وحلا جم قوان كريم بحرام ماشا كل جري أنا واحد سوي ديا قف كسوى فهم ياسين لش غيني أو فرماتش لش غيني أو بحلا لش غيني أو إيه عبد الشكور حسن فيجاي كمار شريف ثم والله هدي لي يكون واحد أنا ركنا عبد الشكور معه بارك إيشك في الكلبشير دتك وير هذا نوع عاسين أدوه isagoo gacan iskaga haya kuwaana gacan iskaga haya baharahan qofkii hawadi soo xoreeyay ee ciidamadii ka saaray musuqmaan suuqay ee lacagti deynta aad inaga lacafay isku dayay ee dhaqaalihii dhisay inaga gaarsiinayo safaarad Washington DC ka yeesano ee inaynu macaabis inno tolo waan la yaabanahay qofkaasu gacanta saddexaad ma soo keen هذا الكيس أني أقوله ورور ما هي سانة إسكا مص ورب إذا هاي من الناس من كان واحد كو إيه إنسان واحد مش يلا وهاي رب لما واحد يبغى تضع إقصع تبرايا مش منها وحوجي بقى ترقي ورنيك عدة كده يا أنا إسعفنا الماضي الرجال وارس على ورث اللي خلو شيرو أدوه يجوه الرين تلع في السوق ما أنا كوع أنا وادي وقع فيه سوت كده فلخلو شيرو وادي عفوا واحد غير هذا أم بقى المين أنا إسكت دايده لكن سووا ده قبلني ما ديروا لهم بس يقولوا ساسووا طول عنده خلنا يضرب لي قال بدل ما هتسنتين تغيروا على قدم هذاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلام كلام كده الدنيا مركلة يا دليلة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.